ناصر حسن هرس او كميدا سراكيشا سرسره اي حسبغا معارض كي ودني ايا وحاو مانتا سوين وغلا قيب غلاي تاغير ايا شابيشيسا او يغو مانتا سو قتيم ايي ololaha doorashooyinka Soomaaliland professor Halas ayaa waxa uu taageerayaashiisa u sheegay in ay codkooda ay ku taageeraan xisbiga mucaaradka wadani Hassan Halas ayaa intii uu ku guda jiray doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa ay beeshiisu kula garab joogtay taageerada uu hayo xisbiga mucaaradka wadani iyadoona beeshiisu ay hore uga dhawaajisay in ay ku biirtay xisbiga isbeddelka shacabka wadani oo hoggaaminaya beelweynta habaryeysiga iyo professor Hassan Omar Halas oo aan u galay xisbiga waxaan taageeraa oo ka muujiyay professorka ee xisbiga inaan taageero cidda kuniyad u tagayna iyo kuniyad macaafiisa macaafiisa oo soo shaqeynay waxba kama jiraan ciddii halkaas tagayna waa cid rabbina la xaystay ugu taageerayaan isla wadani daasan ajaar u tahay inay ka qayb qaato oday xitaa iyo codkii adeer ugu daayo siiso isla wadani isla dalka aad iyo aad aan salaamaya odayaasha hogaanka dhalinyarada iyo qaasha dhammaan qoyaan kale ee meesha uu ka soo qaaday kulankan lagu taageerayo lagu muujinayo ududooda aad iyo aad baan salaamayaa kudooda ilaa habaryeysa dunida in waa dunida gashay dunida in la in wax gaajay in la gal la qaystay dhowr qof oo la bil qaystay oo lagu hadlay shaqo reer iyo tagay laakiin waxa cudud ma tahay hore sagal joogta ka taageersan isla wada shaqo ayaa ma yaa odayreysan atiina waxa jeesa wadani aad baan ku faraxsanahay maanta inaad xafladan ballaaran kasoo qayb gashaan oo aad rutiina ku muujisaan xisbigii wadani maanta waxaan ku faraxsanahay inaad badbaadinaysaan oo aad saxiixateen inaad badbaadisaan wadankii Soomaaliland waxaan salaamayaa abeelweynta habaryeysi ee halkaa isugu timiday waxaan nagu salaamayaa salaanta salaamay salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh marka labaad laba qodob baan ka hadlayaa waa fariimaan u dirayo beesha habar cafaan ee waxaan leeyahay habaryeysiif way ka weyn tahay in bakhaar lagu ururiyo bakhaar iyo maxay ahayd in hotel lagu ururiyo beesha habaryeysiif way ka badan tahay waa niga waan wax ka dhigay telefishinka caalamiga ee Star Borama.